lixdan iyo saddex sano ka hor maxaad kala socotaa madaxdii somalilan ka socdaashay ee u socdaalay magaalada london ee xaruntii mustacmaradihii ingiriiska si ay ugala soo xaajoodaan madax banaanida somalilan wafdigaasi u safray london waxaa hogaaminayay allaha u naxariiste maxamed xaaji ibraahim cigaal oo ahaa wakhtigaas wasiirkii dowladaha hoose iyo hogaamiyihii howlaha dowladda waxaa safarkaasi ku wehelinayay allahau naxariiste axmed xaaji ducaale kayse oo oh, ahaa wasiirkii khayraadka dabiiciga a iyo allahau naxariiste garaad cali garaad jaamac oo oh, ahaa wasiirkii howlaha guud iyo yes, isgaadhsiinta iyo allahau naxariistee xaji ibraahim nuur oo oh, ahaa wasiirkii adeega bulshada iyo xubno kale oo farsamo afartani waxay kala matelayeen laba xisbi oo isbahaysi ku jiray oo oh, haddana ahaa kuwa ugu saameyntan weyn leh somalilan waa xisbigii ururka s n l ee loosoo gaaminayey somali national league oo ay matelayeen allahu naxariiste maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo axmed kayse iyo kan xisbiga midnimada soomaalida ee u s b oay kala hogaaminayeen allahu naxariiste garaad cali garaad jaamac iyo xaaji ibraahim nuur waxaanay ladhan kulankula yeesheen wasaaraddii mustacmaradaha ee ingiriiska shir socday muddo toban cisho ah ay ku doonayeen xornimada somalilan shirkaasi waxaa la soo gabagabeeyey labiyo tobankii mey kuniyo sagaal boqol iyo lixdankii iyadoona shirkaasi lagu saxeixay in somalilan xornimada ka qaadato mustacmaradii ingiriiska lixiy labaatanka juun kun iyo sagaal boqol iyolixdanka waxaa heshiiskaasi qalinka ku duugay allah u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal iyolyn mlo xogayihii xafiiska mustacmaradaha britiin ansiduu yahay eegno kanasiibkana saaradankaanu sugaynayeen <laughs> saankiisanw serma waydo hilaadayw sagal manta darourado sigadii naga maydhayow sadhaaanu ahayne gidaiy aaxirki kala guursaey uiduuyaaeegno nasiibkanaaahadaba yay kala yihiin afartan nin ee ingiriiska kala heshiiyey xornimada somalilan o maxamed xaaji ibraahim cigaal waxau dhashay kuniyo sagaal boqol iyo sagaaliyo labaatankii waxaanu geeriyooday labadii kun iyo labadii waxau noqday xogayihii guud ee xisbigii ersenal iyo xubin ka tirsan baarlamankii u horreeyey ee somalilan ee la doortay bishii februari kuniyo sagaal boqol iyo lixdankiwaxaa laga soo doortay degmada berbera isagoo sidoo kalena noqday wasiirkii dowladaha hoose iyo hogaamiyihii howlaha dowladda xilligii kala guurka ee shantii maalmoed ee somaliland xornimadeeda haysatay kahor intii aanay israacin soomaaliya markii u israac u dhacayna cigaal waxau noqday wasiirkii ugu horreeyey ee difaacayo wasiirkii waxbarashada ee maamulkii dowladii aadan cadde iyo dowladii cabdirashiid cali sharmaake sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo afariyo lixdankii ayuu cigaal isbahaysi siyaasadeed la galay siyaasiyiin kale oo hormuud u ahaa sheekh cali jimcaale waxaanay ku midoobeen xisbigii mucaaradka ee loo yaqaanay s n c muddo ayuu cigaal ku jiray mucaaradka ugu dambeyn maxamed xaaji ibraahim cigaal wax u galay xisbigii xukuumada ee s y l oo xulafo siyaasadeed la samaystay cabdirashiid cali sharmaake oo isna markaa mucaarad aha cabdirashiid iyo cigaal waxay ku guulaysteen doorashadii waxaanuu cigaal noqday rayisul wasaarihii kun iyo sagaal boqoliyo todobiyo lixdankii waxaa la gebiyey xukuumaddii rayidka ahayd ee u u hogaaminayay maxamed xaaji ibraahim cigaal toddobaad kadib dilkii madaxweynihiisii cabdirashiid cali sharmaake kadibna waa la xidhay waxaan u xidhnaa ilaa kun iyo sagaal boqoliyo shan iyo todobaatankii isagoo noqdayna danjirihii soomaaliya ee dalka hindiya mar kale kadib waxaa la xiday sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lix iyo todobaatankii cigaal kuniyo sagaal boqol iyo saddexiyo sagaashankii ayuu noqday madaxweynihii labaad ee somalilan mar kale ayaa xilka dib lagu doortay sanadkii kun iyo sagaal boqoliyo todobayo sagaashankii waxaan u geeriyooday isagoo a madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan sanadkii labadii kun iyo labadii أحمد حاجي دعاء عبد الله أحمد كيسي أحمد كيسي وحو رشاي سنة كي كوني أسيقال <applause> بغولي يسيدي دي اللباتكي وحانو جيريو دي اللباتكي axmed waxaanu noqday kaaliyihii kommishneerka ee degmada laascanood kun iyo sagaal boqol iyo labayo kontonki ilaa kuniyo sagaal boqol iyo afari kontonki sidoo kale axmed keyse waxauu ka mid ahaa xisbigii senl waxaanuu ahaa xubin ka tirsan golaha ugu horreeye ee baarlamanka ee somalilan ee la doortay bishii februari kun iyo sagaal boqol iyo lixankii axmed waxaa laga soo doortay degmada burco allah u naxariistay axmed waxaa sidoo kale uu noqday wasiirkii kheyraadka dabiiciga ee maamulkii waktigii kalaguurka iyo shantii maalmood ee xornimada ee israaca ka horeeyey midoogii ay somalilan la gashay soomaaliya markuu israacu dhacay axmed waxauu noqday wasiirkii ugu horeeyey beeraha ee maamulkii aadan cadde iyo cabdirashiid axmed xilka waxauu hayay mudayar waanuu iska casilay mudayar kadib axmed waxau iskaga baxay baarlamankii isagoona saluugsan hanaanka shaqe iyo farsamo ee dowladii cusbeen ee soomaaliya muddo kadib axmed waxaa loo magacaabay danjire waxaanu soo qabtay xilal danjiranimo waxaanu soomaaliya danjiro uga soo noqday jarmalkii galbeed iyo masar todobaatanadii markii uu axmed ka tegay shaqadii dowladda waxa uu ka shaqo bilaabay baankii islaamka ee xaruntiisu tahay jidda sacuudiga kadib axmed waxa uu wareegay dhanka maraykanka oouu shaqooyin kala duwan ka qabtay ka hor intii aanu halkaasi ku geeriyoonin sadex allah unaxariistagaaad garaad jaamac garaad cali garaad jaamac waxa uu ku dhashay gobolka sool waxaanuu ku geeriyooday magaalada muqdisho sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lix iyo siddeetankii garaad cali garaad jaamac waxa uu mid ahaa aasaasayaashii xisbigii midnimada soomaalida ee u s b wuxuuna noqday guddoomiyihii xisbigaasi garaad cali garaad jaamac waxauu noqday xubin ka tirsan golihii ugu horreeyey ee baarlamanki jamhuuriyada somalilan ee la doortay bishii februari kun iy sagaal boqol iyo lixdankii garaad cali garaad jaamac waxaa laga soo doortay degmada laas canood wuxu sidoo kale noqday wasiirkii howlaha guud iyo isgaadhsiinta ee maamulkii wakhtigii kala guurka israaca ka hor shantii maalmood ee somalilan xorriyadeeda haysatay wakhtigii sraaca kahor garaad cali garaad jaamac oo ay saaxiibbay isku dhow ahaayeen maxamed xaaji ibraahim cigaal ayaa taageeray fikirka ah in wakhti la siiyo midooga oo aan la degdegin wuxuuna dadka kala hadlay fagaaraha kheyriyada hargeysa siyaasiyiintii sraaca rabtay iyo dadkii oo aada u jibaysanaa ayaa hadalka garaad cali garaad jaamac kaga warceliyey odhahda caanka noqotay ee laaya garaad مركي راعو دعى السنة <سؤال> كي يكون يسجل بقولي الليح ذاكي الاكون يسجل بقولي أفريل الليح ذاكي قرأت على قرأت شام مع وح وزير كن قضي وزارته وح برشطة يبي رها سنة كي يكون يسجل بقولي أفريل الليح ذاكي الا يكون يسجل بقولي تدبي الليح ذاكي على قرأت شام مع وح وها حب من بارلمانة قرأت على قرأت شام مع وح وقابتي حلك قرأت نمايبشيسة وحن وها قضي معارضة وكسر هرش إلى حكومة ديشنان محمد سياد برره waa aabbaha garaad jaamac garaad cali oo hadda ah garaadka guud ee beesha dhulbaantee isla markaasina kaalin weyn oo hogaamineed ku leh dagaalka ka socda magaalada laas canood xaaji ibraahim nuur jaamac allah u naxariistay xaaji ibraahim nuur jaamac waxau ku dhashay gobolka awdal xaaji ibraahim waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii iyo hoggaankii xisbigii u s b waxaanu noqday xubin ka tirsan golihii ugu horreeyey ee baarlamanka ee somalilan ee la doortay bishii februari kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii xaaji ibraahim waxaa laga soo doortay degmada booramaa dhanka kale xaaji ibraahim waxauu noqday wasiirkii adeega bulshada ee maamulkii waqtigii kala guurka ee shantii maalmood ee kahor israaci somalilan ee ku hongowday ee lixdankii markiiu israac u dhacay kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii ilaa kuniyo sagaal boqol iyo afar iyo lixdankii xaaji ibraahim waxa uu ahaa xubin baarlamaan mana uu qaban wax wasaarada wakhtigii dambe <us> xaaji ibraahim waxauu ka nastay siyaasada waxaanu u wareegay hawshiisa ganacsi xaaji ibraahim waxau ahaa maalqaban hanti badan leh dhanka kale xaaji ibraahim waxauu ahaa halgama iyo oday wax badan kasoo qabtay howlihii xoriya doonka soomaalida sidoo kale waxauu qeyb laxaadle kasoo qaatay dhisida aqoonta iyo dhaqaalaha bulshada ee deegaanada galbeedka gaar ahaan deegaanada seylac boone majaara horoto iyo dila muhtaar ismaaiil ali سهان تي في هركيزا